الحمد لله رب العالمين صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ما بعد ترسينا نوكي أفر يلباتانات كم إذا كتاب حسن المسلم من أذكار الكتاب والسنة وإسكالها الشيخ سعيد بن علي بن وهف القحطاني رحمه الله تعالى وحين سوق أرني عوان كسيديتني يكوباد الدعاء قبل إتيان الزوجة الدعاء بريض الله آخر سنة قبل إتيان الزوجة حاسك أتجد إذا كهر قفك لما نها هي رير كله مركو ربان رير كي سنة يسود تغان انت إن يسود تغين ومعاملة عن يحرير كان وصن دحمر كهر دعاء اللغة بحية هي إن هي آخر سنة وحورنا إياه بسم الله إلهي مجي عيسان هوشان أكال ميسانيا أما بسم الله إلهي مجي عيسى إيان مغنقرية اللهم الله يو جنبنا نغدره الشيطان الشيطانك وجنب إله كدره الشيطان الشيطانك ما وحي رزقتنا أن وقودسين وارزاق دي وحونا نبيغو تلمامي حديث كان مرتبوحة ورية بخاري ومسلم بوي وريين وحونا نبيغو تلمامي صلى الله عليه وسلم قفكين مركو اتقاها يرير كيسا انتو سن اتقين هدو دعادان آخر سن لها وكلان كهامين كاس إلهي المكا قدرو وميشا المكي مادان المها شيطان كو انو سن لبين ايو نبيغو تلمامي عليه الصلاة والسلام حديث كو مركز سداسوها حديث كان وحا كم وقت لبا قضب ساد اجيدان لبا دا قضب دو وحا ويو وحو انفع اياه المها لبا دا قفو اسو تغيا اماشا كربان يهي دعاداني قيب قصيصة قيب تا كوبادنا وحي قصيصة لبا دا اسو تغيا لفتر كوضا ننكي يحاس كيسي قلمضا اسو تغيتان كسمين ينا قيب قصيصة المها لرهادين ينا قيب قصيصة labada qof ee isu tagaya waxa qusay qaybta koowaad oo bismillaahi allahumma jannibna shaytaana qaybta sa allahumma jannibna shaytaana ilaahu shaytaan ka naga dheere waa labadoodi ilmihiina la rabayna wa jannibi shaytaana ma razaqtana waxa nasiisana ilaahu shaytaan ka dheere tayib ibnu qayyim baa wuxuu leeyahay rahmatullahi alayhi reerka isqaba galmada ay sameynayaan iyo xiriirka dhexmaraya أسل أهانتي سصدح وحيالود بلود تشيو لغو تلقلي وشيدو ينو صدح دو صدح أسل يهين أسل كوباد وحاويه إسو إماتين كان لبادو قف نحم ريسا إن أو كو إلا شمو أو كو حفظ اسمو نوع تران كهو آدمو تران كو وحو كو سي جيري كرا لبادو قفو إسكو جنسي أهينو رق يدو مرأينا إسو تغا وإلهي إسو حلالي سيدا سو تران كآدمو كو سي جيري كرا دمر هدي دمر جور سدان وحبا كدي في مايا نعف في الدنيا مدى آخر منا حاجة هدو رج جور سدان وحبا كدي في مايا مدى آخر يا مدى دون مدنا لكن هدي رجيا دمر إسوع تجان وصفة شرعية إسوع تجان ده مركا وحى كي ما نيا ترن كي آدمه إنه سيجرو أنت إلهي قلت لك لا يدون كي إنه سيجران أصل مركا محاول نقضي كلن كار لبعض لما أنا هدح مريس ومدى لبعضه وحقوفكو إسكسو صار يا فائدة يسكمل ده بيها شهوده ايكو كعي او چيركي سهدي كسي چيران لغاية ابو احتباس كا ايكو داهي دا چيركا ايكو داهين انو يكينتو چيركي سو او رنب انو يقويسيتو بيها نو عاسنا وا اسكا سو سارا يا قفكو يو وفايدو رن يهوين بفايدة اوتا وفايدة دا صدحادو ميشو كو چيرتي لذذا ايا راحادا ايلادا هي قوركا شرعيقا ايكو لانكي كرنشي ايو دير راحة إلهي أكوبا نيئنات كل راحة يساتدنا وفايدة قلمضة شرعي وأوضة تبوي رايضنا صدح دا أجيدو وقلمضة أيلاه دهي كان أقودا بيو الذي دا يراحة دا كاون با آخرة جري دوانا لابد كلاو اسكادا ما نيان والله دي آخرة ميا لو حلي لا تراني أنا قال لان ايران نقول إن إيداد كو اسكار راحة يسانا يوم تران مركة كمجر آخر وكو إنك سو قرانك إلهي كو شيء غفو البوحي أبهي هي إنو هليو لكن أسالة وميل راحة أن لغو تلقلو مجرد ومدى لبعض شهوة نبكو هايسة قفك آخرة جوغة چندة
oo uu leeyahay dhibkeeda iska soo saar, hadday kugu sii jirta dhib bay kuu geysanaysaa, taasina aakhara kama jirto. Waxaa soo haray oo keliya aakhara waxaa ka jirta raaxo mujarrad, raaxo waxa weeyaan iyo raaxaysi bas, oo labadaasba ka qaawan. Labada qof oo Ilaahay meesha isugu geeyey inay isku raaxaystaan, raaxadooda gutaan, qaab Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyay inay ku gutaan. Tayib, faa'iido kale waxaa ka mid ah oo kulanka reerihii isqabay isu tagayaan ka dhalanaya atiba iyo aqoonyahan muslimiin oo afaadilan ay cadeeyeen si Ibnu Qayyim uu sheegay, caafimaadka qofka ayay u fiican tahay galmada noocaasi, adkaarteeda haddii la akhristana waaba cajiib. Waxaa meesha yaalla allaahuma jannibna shaytaana wajannibi shaytaana maa rasaqtana. Waxaan tilmaanay xadiidku wuxuu ahaa haddii meeshaas ilmo Ilaahay ka qadaro ducadaasna loo akhriyo ilmaha shaydaan inuusan dhibaynin, haddayba islaantaad u tegayso uurreeda ka war, oo ilmihiiba horey Ilaahay u qadaray adkaarta ma loo akhrinayaa? Mise maadaama horey loogu xirsixiray oo ilmihii aad heshay intii horeta ina mala caalu biniyaada kugu filan, maxaa la samayna? Mar walba ma la akhrin? Mise maalinkii uur yeelatoon baa la joojinaya? Yaa mar walba haddii la yidhaahdo mar walba akhrin, dee xadiidku wuxuu ahaa meeshaas haddii Ilaahay ilmo ka qadaro ilmihiina waaba qadaran yahayba waaba joogaaba gabadhii uur bay kuu leedahay. Waxay culimmadu leeyihiin mar walba horta waa la akhrin, waa sax. Kulanka labadii qof dhex maray iyadoo gabadhii uurba leedahay, biyahaas meesha ku dhibca laftirkooda ilmihii uurkiisa la lahaa xataa nacfi bay waxbay u taraysa. Waxaaba dhici kartaba khalqigiisa inay xataa wax ku kordhiyaan oo Ilaahay ku ziyaadiya. Yaziidu fi lkhalqi maa yashaa, wuxuu rabay Ilaahay khalqiga inuu ziyaadiyo. Marka waxaa dhici karta inaad isleedahay uur bay leedahay, sax uur bay leedahay, oo aad isleedahay biyahana wax u tari maahayaan ilmihii, laakiin waxbay u tarahayaan, waxbay u tarayaan bay culimmada qaar ka midihi tilmaameen. In adkaartan la akhristo haddii la yidhi ninkii iyo xaaskiina faa'iiday u tahay, ilmihiina faa'iiday u tahaa, haddii aan adkaarta loo qaban reerku markuu isu tagayo ninku xaaskiisa uusan u akhrisan, culummada mufasiriinta qayb ka mid ah waxay tilmaameen iyo salafkii, ninkaa galmoonayo reerka u galmoonayo ibtiisa ayuu shaydaanku asnatiisa ku maranaya, ku duubanaya. Gabadhii baa marka waxaa isula galmoonaya hal mara shaydaan iyo insi yaa isula galmoonaya. Hadda gabar shaydaan kuula galmooday maa qasaad khayr uga helaysi, iyo guri uu kula joogaa marka horeba soo galay gabadhaa marka isagaa la rabaa inaad ka badbaadisid, isaga waa inaad gabadha ka badbaadisa, adiguna waa inaad iska badbaadisa, gurigaagana waa inaad ka badbaadisa. Marka inuu wax kugu martay iyo inuu wax kugu duubtay iska ilaaliyo, bismillaahi akhriso. Ilmaha laftirkiisana waxay u tahay ximaaye iyo waardiyeyn, oo ilma asagoon ifkaba imaan loo xirsixiray buu noqonayaa oo xirsixiran. Dhibitaan kale leeyahay shaydaan dhibi maayana dhib adduunyana wuu noqon karaayo, dadka suuxdimaha iyo xanuunadaas qaba ma noqonaya ilmahaasu ilmo caadi u noqonaya, dhib aakharana wuu noqonayaayo inuu aakhare inta dhumiya adduunka uu aakhiradiisu dhan seejiyo waa laga ilaalin. Maaha macnaheedu inay tahay macaasi kuma ridi karo, dee waxaa ka imaanaya macsuumnimo, khalad wuu kugu ridi karaa, dembi wuu ku gelin karaa, laakiin intuu ku duufsado kulliyan inuu ku geeyo meelada ka soo waaqsan karino sidaas aakharadaadu ay ku dhammaato, Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Tayib, Xaafid Xajar baa Fuxulbaariga wuxuu tilmaamaa waxaaba dhacday buu yidhi, dad badan oo culumma oo ahlu khayruhu diinta ku dhaqmayo aqoonyahana in la arkay dhashoodii oo qariibanba u hallowsan, wuxuu leeyahay marar badan waxaa dhacda shaydaanku ruuxa dee uu duufsaday oo uu ka ilhelay, ruuxaas meel buu inta ku xirto isaga taga, laakiin qofka caabidka ah ee Ilaahay ku xiran ee aqoonyahanka qofkaasina ku deynmahay, habda dhan buu ka soo gelayaa. Sidaa awgeed baa waxaa laga yaabaa culummadii iyo aqoonyahankii adkaarta ku dadaalayay laba qaybood inay noqdaan bi, qayb lagaba yaabo adkaarta inay akhriyaan oo caruur aysan helin oo madhalaysa noqdaan, iyo qayb laga yaabo dhashi inay helaan, laakiin uu halkaa dhuunta inta u gala laga yaabo marar badan intii u lowsiiyo balaaya inay meesha ka soo baxdo. Marka muhiim waxaa ah in la dadaalo oo adkaarta lagu dadaalo. Tayib, xikmadda ku jirta waa sheegnayo qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ku sheegay shaydaanka isagoo awaamirta hadiida siinaya, washaarikum fil amwaali wal awlaadi, la wadaag caruurta iyo xoolahaba, fasax loo fasaxay maaha, waa hanjabaad iyo tahdiid weeye, hanjabaad iyo tahdiid weeye. Marka waxaa la rabaa qofka muuminka ahi
markaas ayadaa inuu ku talagalo shaydaanka inuu ka xirsi xirto, oo aan ahrubtiisa lala wadaagin, oo aan reerkiisa lala wadaagin, oo aan gurigiisa lala wadaagin, oo dee laga magan galo inuu wax kula wadaago shaydaan, ilaahay ka magan gal. Marka ducadu saasay muhiim u tahay, akhriso, ma ninka keliya laga rabaa, mise xaajiyadda laftirkeedana waa laga rabaa. Ujeeddada la leeyahay oo galmadan laga leeyahay marka la fiiriyo, waxay u wada siman yihiin. Gabadhuna walad baan riyay rabtaayo barakaysan, iyo inaan gogosheeda shaydaan wax ku yeelan, ninkuna intuu rabaa. Laakiin nebigu sallallahu calayhi wasallam ninkiin ehelkiisa markuu u tegaya buu cabiray sallallahu calayhi wasallam. Asaga marka asaalatana gabadhu inay xasuusiso oo qabsatana wax maanicu hadda diidaya lama arko oo ay xasuusiso. Bismillaahi lagu bilaabay laba macnaa labadaba ka suurtooda, inay isticaano tahay oo hawshan aad qabanaysid iyo galmadaanba ilaahow adaan kuu kaalmaysanaya ay ii hagaaji, iyo inay tahay magangal ilaahay laga magangelayo aad leedahay. Bismillaahi ilaahay magaciisaan magangelaya, waxaan kan magangelayaa inuu shaydaan wax igu yeesho, waxla ila yeesho. Allaahuma allah yow jannibnaa naga dheeree ashaydaana shaydaanka. Soomaalidu waa yaqaan hawsha hebel bisin xalaala kuma dhalan bay yidhahay, isja xalaala iyo waxaas isticmaalaan oo adkaarta waa ku fiican yihin baa filahaya. Wajannib ilaahu ka dheeree ashaydaana shaydaanka, maa wixii rasaqtanaa aad nugu arsaaqday, oo wixii ilaahay kugu arsaaqay maxaa ka mid ah intaan ilmihiiba la gaarin kulankan adiga reerkaaga idin dhex mariya iyo jimaacan iyo galmahan laftirkeedaba wuxuu yahay risqi ilaahay. Ilaahay gogoshaada inuu kuu barakeeyo, isu kiinuciyo adiga reerkaagii, waxa weyaan hawadii ilaahay subxaana wa tacaala, xirfadii naas iyo shaqadii naas idiin hagaajiyo, waa laftirkeeda risq ilaahay. Ka bacda ilaahay caruur inuu ka dhaliyana waa fadli ilaahay iyo risq ilaahay. Wajannib ilaahu ka dheeree ashaydaana shaydaanka, maa wixii rasaqtana aad nugu arsaaqday, waxay kaloo muhiima ku tusinaysaa ilmahaaga xuquuqda uu leeyahay waqtiyaasha ay bilaabanaysa fogaanshaheeda. Innagu waxaa laga yaabaa markuu un soo baxa keliya magac fiican iyo inaan u raadinno, laakiin ka horba hooyo fiican u raadiyo, haweenay diin la u raadiyo, markaad u timaada adkaarta u qabayo, ilmaha dhalashadiisa waaba laga sii horreeyaaba. Ducaaul ghadabi carada ducadeedii, qofku markuu caroodo maxaa u ducaa, maxaa u xal, horta caradu daawo ma leedaa? Haa, acuudu waxaan magangelayaa billaahi ilaahi min ashaydaani, shaydaan ayaan ka magangelayaa, shaydaankii arrajiimi ee la dheereeyey. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidkani, sabab buu lahaa uu ku soo arooray xadiidka Suleymaan ibnu Surad buu ah. Nebiga wuxuu arkay laba nin oo caytamayso isku xanaaqsan, mid ka midihi xididada xoolmaridyada inta kacay bay halkaa marayaan oo soo buurteen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, waxaan ogahay kelimad hadduu ku hadli lahaa ciilka iyo carada uu qabaa ay ka tegi lahay. Markaasaa saxaabi meesha taagnaa wuxuu nebi allow maxay tahay kelmaddaas markaasi hadduu shaydaanka iska naari lah. Saxaabigiiba orod intay isku taabtay, kii abuurka sii deynayo xanaaqsanaaba wuxuu ku yidhi nebigu shaydaanka iska naar buu ku yidhi, xanaaq waa kaaba ahayaay. Markaasi miyaan waa lahay mana waalan baan, macnaha heer waxaa jira qofku haddii asagoo xanaaqsan oo lala hadlo laga yaaba inuu kaba sii daraba. Nebi maxamed baa agtaagan oo la shaydaanka iska naaro fariin usoo dhiibay, asana wuxuu ku marmarsoonaya maana anigu waalan caadi baan ahay, ama waa low ama miyir qab, laakiin shaydaanka iska naar haddii lagu yiri maxay culays u kaalatay, acuudu billahi min ashaydaan rajiim. Xadiidku marka sidaasuu ah. Nebiga nin baa u yimid, wuxuu nebi allow ii dardaara, wuxuu nebigu ku yidhi laa taqdabha caroon, mar labaad buu ku soo noqday nebi allow ii dardaara. Muxuu markaan labaad doonaya, haddii horey loogu sheegay laa taqdabtaanaaba la yarba, wuxuu raadinayay wax weyn in loo sheego asaga, laakiin laa taqdab baa lagu yidhi. Mar saddexaad buu haddana soo noqday laa taqdab. Riwaayaadka xadiidka qayb ka mid ah waxay ku soo arooreen inuu yidhi saxaabigii, dib baan waxaan ugu fakaray bi hadalka nebigu yidhi oo laa taqdab, markaasaa waxaa ii soo baxay bi sharka adduunyada ka dhaco dhan waxa asal waa caro. Macnaheedu marka waad xanaaqi, ha xanaaqin maa xadiidku wuxuu ka hadlay, waad xanaaqaysaa. Iyo markaad xanaaqdid, xanaaqu yuusa kaatan badan oo wax aan sharcigu ogolayn yuusa kufari. Sidaa awgeed baa qofku markuu xanaaqo, nebigu wuxuu ina baray daawooyinkiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a daawooyinka xanaaqa shaydaanka iska naar, horta acuudu billahi min ashaydaan rajiim. Qaar baa koranaya iska naari maayo shaydaan, ima saarna balaaya, ima saarna. U fiirso xadiidka, u fiirso acuudu billaahi, ilaahay baan magangelaya, maxaad ka magangeli, min ashaydaani rajiim. Carada waxa keenay shaydaan hadduu sanayn maxaad ilaahay uga magangelaysa? Taas waa qodob horta ilaahay ka magangal shaydaanka, shaydaan rajiim. Waa midda labaade, marxaladii aad ku sugnayd wax ku bedelo, haddaad qof murmayseen hadalkii jooji aamus, markaad xanaaqday aamus haa sii daldalmi. Qaar baa laga yaabaa xanaaqu inuu ka keeno inuu diintaba ka baxaba, diintaada iyo nebigaaga iyo ashahaadaada iyo kuwa ku ibtilaysan baa jira oo diinta caaya.
شيخ علي صوفي رحمة الله عليه وعن بغلة نين أسكري ودين تعاي نين الشعب ودين تعاي وأرك مركز ألف ولي بالي وأولي مركز الله صاحرة مركز الله صاحرة الله ورئيسه حليه هيه حاد وحوي نينك أكدش مركز ودين تعاي ودين تهدو عاي نسوكي أسكري هاي ورئيسنا يريدين تهدو عاي لفت الكيس وكم بلاي بالي كي هرنا وسؤولي كي دمنا وأولي قولي مركا ما يش شو محكمة دقرت لي وروح على سوفي نجسي داي لي نجسي داي مركا تدو واحد ترى كوي بتلاقيه الدين تين لا عيبه واحد يقبان بحرفات في عاني شغف في عم بيقبان بقى مركا أمس قارب الغيا بحناقو مركو كي ما دين تويس حكمين ويا حتى غير كيسين وكبر برو وحوي يعني وحن عريت تظلم هذا دتك ولا ليه ساو عايو أمس شيطان كإسكنار ويسيسو لبرك عدد تل سنة تكو ماشي كتج وتشي يبي إسكمري قاب قاب كل يسوب بدل حلقة على الغربة لكن أدات إلى هذه الشيطان كان إسكار نار ما هي هوشنا وصي وضيع قريب صدى من هذين دونت دعاء من رأى مبتلا دعاء من روح دعاء أي أبابها رأى أركي مبتلا قفل امتحامي قفل امتحامي بعد رأت قفل امتحامي لهم من غنكرة في بدنه يا الدنيا دي سينو امتحامي هي أما ما هنا في دينه امتحامي هي في بدنه وحن غنكرة قف برس غبا قف حنوصاً عريان ميل مراسي وحماراً هيا إياد أرقتي في ديننا وحي نغون كرتاين أدار التيقوف معاسي سمين يو نعم كي إلهي أسيي يبرواغوين كي معاسي وادك سنة ودين تلاهي خلد يقفك قلي قول لبضب والإبتليسيين لبضب مركها كادر أكتد محادك آخر سنة وحال ليدها الحمد مهد لله إلهي بأسوق ناطي الذي الله صو عافاني إقفيو بيسيو إقعافيي مما شيء حقي سيب تلاك وقوة امتحامي به أصغر وفضلني إجس الرئيسي على كثير إن بدن دشود ومن منضد كم إذا خلقه أبو ري تفضيلا سرئيسين ترميذ بحديث كان وريي إن وحنا لها غار كلا كم إذا هذا وحنا نبي ويري من رأى مبتلا قفل امتحامي قفكي أركه ومركو قفك امتحاما أركي راهده الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا لم يصيبه ذلك البلاء دبك غفكا هيستا اسغك ما دعي دبك غفكا هيستا اديغا كسو ادي مايو كو دحي مايو دبك marka culumadu laba kala qaadana waxay leeyihiin dib adduunyaha haduu yahay qofkan haysta sida dadka asheen qof curiyana qof gubtay qof wax si ka qof baralaysa aragtay ducada akhriso laakiin ha maqashin وهذا أنت سهر سكتت الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير وحال غيابة إنه قفك سوء على الحماضة مركا دعاء آخر سوء لكن أسقها مغشين هداد لكن أركتين مد معاسي سمين أيه ودين أهان وامتحاما ودين تلاهي حد قدب كجل أيه انت هذا آخر ستوه لبا مغشية واحد لذا الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا سببتها أسقى وحال غيابة إنه نغطى إريقا سوانو oo ku wana qaato adigana waxa lagu yaa ay u badan tahay inay laftirkaaga ariga ka soo baxay shucuurkaasi waana ku noqoto iyo ku sii dheeganaan inaad macaasida ka fogaatid aad ku sii dhaganaato marka labadaba waa la akhrisan kara xoolahan uusan aad aragtay ka war ari xanuusan iyo geel xanuusan waxaanu ku dhiceen oo kud iyo qanjo iyo furuq sakara allah hadu timi ana waa caafimaad qabta iyo dhugato alxamdulillahi alladhi caafani mimma talaka bihi miyaad geel iyo arigu ku oran misahawshaan dadka qusaysa laahirka xadiidku waa inay dadka qusayso laakiin xanuunada mushtarka ah dadka iyo dunyada ku dhaca inaad ila ka akhrisatid waxaad moodaa inaysan fogeyn ma waxa yuqaalu la oranayo fil majlisi meesha la fariisanayo iyo makaano fadhiga maxaa la oran makhayad baad fariisatay meelo fagaarahad fariisatay goola dadku isugu yimaadaan baad fariisatay meeshii la fariistay makaano fadhiga ahaa maxaad akhrin وعوانك سديتني أفراد عن ابن عمر عبد الله بن عمر وحى الغوري قال وحو يري كان وحو أها يعد مد لوتريو لرسول الله رسول كيالي صلى الله عليه وسلم في المجلس مكان فردي دحدي سأل واحد كل جيسها مئة مرة بقول شير من قبل أن يقوم انتو نكع كهر أيو بقول شير وحو رنشري ربي اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور بل أنت إلى أكتا يفيري وحو أرنا يا ربي ربي جيجيو
اغفري دافلي أنيك وتوب إله وجد توبة أقبل علي دوشيدا إنك أديك أنت أديك التواب الله توبة أقبل كبدنا الغفور دافتان كبدنا من ماجه يترمذي با ويوريين وحو ابن تيمية المامي رحمة الله عليه أدونك مر ولباء وحو أدحايا نعمة إلهي وأقلي ولوغا وأباهي هينو نعمة ذاك الشكرية كو والنعمة إلهي وأقلي ولوغا أهرب إنا نعمة ذاك الشكرية كو يذنب إلهي أتكاقى الشيء ولوغا إنا إلهي دمي داف كوي دي ستي لبدا صدو نحيسة وليغا إنتا ضنوشا هنا لبدا كدح بحميس إما النعمة إلهي إنا ذهي ستي وشكرين تيدا لغا أهربو يا إما إنا خالد كوتشر تدي يدم بدم بقى صن غنك روح الوضي رأينا تكسر كده عضي أو كجبط فشي أما أتكبط بدي سيء بدع إيوه أهرمه ووين أتكون عضي كي دوني هالنقطه لبلا برواق لبلا صدور جود حيسة برواق إلى هيك وقل وشكرين تدل جاربه يدم بقى قشي أو لجاربه وحويان إنا إلهي وتو بتكينتي سيدا أويد بنبي جينا صلى الله عليه وسلم وسيد الأتقياء أنت إلهي كبغض وجاز كودي و إلهي دنبكي سهران دعفو كيسة دمار دعفاي با واحي نصامرني دعويكو كو دعيسان شرا واحا كمي دين أوران شرا الله مغفر لي ما قدمت وما آخرت واحا كمي دا أمد النبي محمد روحي وفض لبنائي أو بكرها إنو باري ربي إني ظلمت نفسي اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا مركا مر والباء وحادو باهانتهي مركا إناد إلهي دنب دعفو إدسة سيدا أويد با علماء غاركود وحي رهدان sida naxariista ilaahay aad ugu baahan tahay ilaahay inuu ku naxariisto oo aadan uga deeqtoomaynin ilaahay naxariistiisa baad waxa u baahan tahay ilaahay inaad dambi dhaaf weydiisato u toobad keentid hadii aad tiraahdid anigu inaan ilaahay dambi dhaaf weydiisto waa ka maarma waxay la mid tahay inaad tiri ilaahay inuu ii naxariisto waa ka maarma sida aad naxariistiisa uga maarmaynin baadan inaad dambi dhaaf weydiisatid oo u toobad keentid aad uga maarmin waa daruuri marka u toobad keen كعمها وتهاجو ويديسو إلهه إيه دافك له طيب هدي النبي محمد اللي يري ماركي مال أو فريسته بقول شير بالو ترين شري اللهم اغفر رب اغفر لي وتب عليا حاضر مال النساء إنه كو آخرين شري صعدك حاضر مال النساء صلاة دحضه إنه إله كو يديسن شري حاضر مال النساء مساجد دحضه إنه كو يديسن شري قري يسمر كتشوجه أنت وخلوين أيه أي نجنا وحلا غيابة تانية ساك سيدي وأبريي وحير إنه إلهي دم إله في ديسنا أنت كلا ترى وح كلا أكون مشغول سنين إحنا قولي بالذنوب تي إنه بضطهي أو معاصي إنه بضنتهاي أو ضاعذ إنه نيرتهاي طيب مرك إلهي دم إله في ديسنا ربي ربي جيو إغفر إله لي أنا وح الله لو حي دم بيوان قال إله إله فين عبصر وتب علي إله إجت وبد أقبل دوش هيدا ها إله إجت وبد أقبل ومعنى هيدو يهي إله الرحمة ضاعذ إوافتشي توبة ضه إوافتشي توبت إذا أقبل إنك أديك أنت أديك التواب الله توبت أقبل كبدن الغفور إذا في دبدن كفارة المجلس مكان فدقة يمشي لفريستي كفارة جود كيس ساجد كات فريستي خايد بات فريستي شير بات كقيب كشي قري جاجا تشوكتي ما لها الله فريستو ما يشاء إذا مركات كك عيسد كفارة جود كلا جاجا بهي هي بلان أرجو وحورنا يا سبحانك إله هو فنانت هذا أياده فانتهي عيب يا حمان أرنا إله هو تكه فانتهي بني باتكت اللهم الله يو وبحمدك ما هدى على لقبه أشهد وحن قريه قلبي أن كان من سنها عرب كان أنك قرد واقيه حبنها أنا أنك قرشقين ألا إله معبود حق وعبد إنو سجرين إلا أنت أديك مهني كريه مبان إله نبوة من سنة أستغفرك إله رافد بنك ويديسن هنا دي دافتين واتوب وانكوتو بتكين يا إليك أديك حقاقة أيان أصو نغنية أصحاب السنن كأي حديث كان وريي وحونا النبي قلت المامي صلى الله عليه وسلم ما جلس رسول الله مجلسا ولا تلا قرآن صحابة حديث كان وريي حديث عايش رسولكم يلا فريسا ما فريسا قرآن ما آخرين ولا صلى صلاة سلادو تكدان مجري جرين ميلو فريستو أما قرآن كو آخريو أما سلادو كتو كدو إلا ختم ذلك بكلمات كلمات بكو ختمي جرى مركة وكلمات كان سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك مركة أفيرسو ومجلس رسولك أفريستي أما قرآن لا آخريه قرآن بكو آخريه ميل صلى الله عليه وسلم أما
salaaduba tukadayba meeshii salaadu uu tukaday markuu ku tukaday markuu ka kacayo ducooyinkan uu ku khatimaya. Tayib, maxaa faa'iidaha ku jirta in ducadan la akhristo marka soo kacaysid? Nebiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu tilmaamay man jalasa fii majlisin fakathura fiihi laqatuhu, qofkii meel fadhiisto meesha maalaayacniga iyo hadalka gafkahu uu ku bato dacaayadda, wax iska sheega, cayda dadka la caayayo, gafkii, khaladaadkii baa ku batay. markaasuu intuusan istaagin wuxuu yidhi subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayka ilaa kafara allaahu lahu maa kaana fii majlisihi dalik, meesha iyadaa wixii ka soo gaaray ee dembi ah ilaahay meeshaasuu kaga tirtiraya. meel kastoo aada fadhiisatid wax aada ku mutaysanaysid dembigii meeshaa kaa soo gaaray ilaahay inuu kaa tirtiro wax sahlan ma aha. waxaa laga yaabaa maanta ilaa 10 goobood inaad fadhiisato, 10 kaba khalad aad ku gashay, meel walba khaladkaad ku gashay, haddaad khaladka meesha uga soo tegtay ka war. subxaanaka allaahuma markaad istaagaysid. xadiid kale jira oo nebigu tilmaamay sallallahu calayhi wasalama, kaba waran qofku meeshii hadduu fadhiistay uusan dembiba gelinba, waad fadhiisatay, qur-aan baad akhriday, nebigaad ku salliday, waad cibaadaysatay, waad ku subxaana, waad ka kacda, wax dembiba maad gelin. maxaad ka akhrisanaysaa subxaanaka allaahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astakfiruka wa atuubu ilayka? wuxuu nebigu tilmaamay in takallama bikhayrin, wixii meesha uu fadhiyey uu ku qabtay oo kaga hadlay hadday khayr ahayd, kaana taabican calayhinna ilaa yowmi alqiyaamati, tiin baraa loogu dhufanayaa khayrkaa uu ku hadlay, tiin barahaasna wuxuu kuugu dhaganaanayaa meeshaas ilaa qiyaami saacati inta laga gaarayo. kelimaadkii meeshaad kaga hadashay, astakfirullah, subxaana allah, alxamdulilah, walaa ilaaha ila allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim, salinta nebiga, qur-aan baad akhrisatay, meeshii aad ku dadaashay inaad daaco kula timaadid, tiin bare iyo shaabad iyo waxaa kugu dhufan moori ilaa qiyaami saacati inta laga gaarayo. waa kow. wa in takallama bigayri dalik, waxaan khayr ahayn hadduu ku hadlay oo meeshii uu fadhiyey gaf kaga dhacayna, kaana kafaaratan lahu, kafaar gudbi u noqonaysa. subag xeera ku daataysina kuma xumaa. marka haddii aad khayr ku hadashayna waa kuu tiin bara khayr ah, haddii shar aad ku hadashayna sharkaasi dee waxa weeye meeshaasa lagaga dhaafaya, ogowna marka la leeyahay sharkaa lagaa dhaafaya waa waxaad ilaahay ka gashay. laakiin waxaad aadama ka gashay waxa weeye dee asagaa inuu kuu cafiyo ood cafis ka dalabtid baa loo baahan yahay, isaga unba kaa cafin kara. tayib, ducadan marka waa ducaa aada muhiim uho rasuulkuna u badin jiray calayhi salaatu wasalaam. adducaau, ducada loo ducaynaya liman ruuxii qaala yidhi gafara allaahu, allaha kuu dhaafa laka adiga, qof baa wuxuu ku yidhi dembigaaga allaha dhaaf. aamiin keliya miyaa inta tiraahdaad iska tegi, mise qofkii allaha kuu dami dhaafo ku yidhi wanaag buu kuu galaya waxunbaad ku celin? waxaad ku odhanaysaa walaaka, adigana allaha kuu dambi dhaaf, khayr allaha ku siiyuu yidhi, adigana allaha ku siiyuu, jannadii allaha ku geeyo, adigana allaha ku geeyo, allaha ku caafiyo, adigana allaha ku caafiyo, aamiin, adigana allaha ku caafiyo. xadiidkan dhammaystiran buu lahaayo ee waa xadiidka cabdullahi ibn sirjis, wuxuu ahaa, wuxuu yihi rasuulka ilaahay baan arkay, ra'aytu rasuulallahi sallallahu calayhi wasalam wa akaltu min acaamihi, rasuulkan intaa arkaan weliba cunto uu isiiyo oo isagu lahaa baan qayb ka cunay bi, markaan arkay qaabka nebigu ii maamuusay oo ii sharfay baan duceeyey bi. markaasaa waxaan ku yidhi gafara allahu lak, dembigaaga allaha dhaaf. nebi maxamed buu u ducaynaya oo leeyahay dembigaaga allaha dhaaf. dadka qaar baa laga yaba inay yidhahdaan kaas asagaaba dil u baahanba, ma nebigaa dembi lahaa, maxaa dembi loogu ducaynahaya, waa khalad. dembigaaga allaha dhaafu nebigu ku yidhi sallallahu calayhi wasallam, nebigu dembi ma lahayn, macsuum buu ahaa, ilaahay baa ilaaliyay, kiisi horeya kiisa dambe waa la dhaafay, laakiin ducada waa u baahan. sidaa awgeed ataxiyaadkii dhexdiisa waxaad arkaysaa assalaamu calayk ayuha nabiyu waraxmatullah, nebigu naxariis uma baahnayn, miya wuu u baahan yahay, adduuniya aakhirada naxariista ilahay lagama maarmo. marka wuxuu ku yidhi nebi allow, dembigaaga allaha dhaaf. markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi walaak, adigana allaha kuu dhaaf. wax la heli kara maaha nebi maxamed inuu ku yidhaha dembigaaga allaha dhaaf. nin meesha taagnaayo saxaabiya wuxuu ku yidhi markaas, istakfara laka rasuulullaahi ala nasiibanidah, ma rasuulkii ilaahay baa ilaahay dembi dheef ku weydiiyey oo ku yidhi allaha kuu dhaafa adigana? markaasuu yidhi nacam, haa walakum, idinkana waa idiin duceeyey, keligay ma ahayn, oo xaggee nooga duceeyo walaka keliya ku yidhi adugu kula hadlay. markaasuu wuxuu akhriyey wastakfir lidambika walilmu'miniina waalmu'minaat, nebi maxamed ilaahay baa amar wuxuu ku siiyey ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah iyo adiga saddexdiinuba, nebi maxamed adigu ilaahay dembi dhaaf weydii, ilaahu dembigayga dhaaf,
oo ragga muminiinta udami dhaaf oo gabdhaha muminaadka udami dhaaf dee dadka muminiinta oo nabi maxamed la faray inuu ilaahay dambi dhaaf u weydiiyaad ka mid taha anigana waa ii duceeyey marka xadiidku sidaasu ah ayib walaaka marka waa masle muhim qofku hadduu kuu duceeyo adiguna duceey dembigaaga allaha dhaafo qofkii ku yidhaahda adigana allaha dhaafo wanaagay ka mid ahay qof wanaag kuu sameeyey waa qofka kuu duceeyey tanina waa wanaag kaleeto caadi ah wanaag adduunyuu kuu sameeyey mid aakharuu kuu sameeyey maxaa kaaga aadan see ugu ducaynaysaa waxaad ku odhanaysaa jazaaka allaahu khayran horaan usoo sheegnay jazaaka allahu haddaad tidhaahdo zayda aashidid hamza tulqadcina meesha aad gelisid ilaahay haa ku kala googooye noqonaysa xabad xabad allah kuu kitfo marka adoo isla qof u duceeya jazaaka allahu ha orani jazaaka allahu khayran khayr allah kugu abaalmariyo xadiidka usaamata bnu zayd dhammaystirankiisu wuxuu ahaa man sunica ilayhi macruufun qofkii wanaag loo sameeyo u fiirto wanaag baa loo sameeyo qof oo markaas yidhaahda jazaaka allaahu khayran qofkii wanaagga u sameeyey ku yidhaahda ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo sidaa ku yidhaahda faqad ablaqa fi thanaa ammaanta qofkii wanaagga u galay uu ammaanay uu ku xeel dheeraaday sidaa aweed baa culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan gacantaadu hadday ka gaabato oo gaari weydo qofkii wanaagga kuu galay inaad gacan ahaan adiguna wax u tartid carabkaagu ha ku dheeraado inaad u shukri naqdid oo u mahad naqdid khayr allaha ku siiyo abaalkaaga janno allaha ka dhigo dembigaaga iyo kii waalidka allaha dhaaf ilaahay ha kaa raallay noqdo u duce haddii gacantaaduba gaari weyday oo gacmo isgaaraa galladi ka dhalata adu ay noqon weyday bahashu aad awoodi weyday ducee ilaa aad istiraahda qofkaas waad u abaalgudda alla si fiican baad ugu ducaysay laakiin carabkiina haddaad gabtay oo khayr allaha ku siiya kaga bakhayshay gacantiina aad gabtay oo shilin aan lagaa helaynin dee jafaaf weye waxaasu iyo qallafsanaan iyo kakanaa labana rabo qofka walaalkaayo isu kaa xilqaamay oo kuu duceeyey oo wanaag kuu taray oo abaal kuu yeeshay alla ilaahay abaalgud buu kaaga baahan yahay ayib marka sidaas weeye maa yacsimu allahu bihi min addajaali wallahu aclamu sala allahu baraka cala nabiyina muxamedin waalihi wa saxbihi ajmaciin.